Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay wax ka qabteen ciriiri ka jira degada Muqdisho xilliga laga soo dejinayo badeecadaha qeybaheeda kala duwan. Wasiir Khaliif Cabdi Cumar ayaa sheegay in arrintaasi la xaliyay kadib markii ay kulmo iskugu yimaadeen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. waxaan aad u jeclaan lahaa intaanan gunaadin su-aal i taabatay arrin u kadeysgalay halkan Sayid Cali oo ah reesa ee ahayd calawalaha ka haysto dekedda markii carabta uga soo degtay ganacsada Soomaalida iyo waxbada ka haysato. wax badan ayaan ka qabanay laba isbuuc ka hor shirib wasaaradda amniga, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda isugu yimaadeen iyo wasaaradda dekadaha Soomaaliyeed. shirkaas wuxuu ku saabsanaa dacwado badan oo looga yimid ganacsatada Soomaaliyeed ee ka haysto qalabka safuraya. Hore ayaa qaar ka mid ah ganacsatada waxaa kala soo degtay degada ayaa dhibaato ka muujinayay ciriiriga degada, balse dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay wax ka bedeshay xaaladahaasi. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Haykal, Raadiyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.